bsmillaahi raxmaan iraxiim <rium> macaamiisheenna sharafta leh ee ku xiran shirkadda dallis real state walaalayaal soo dhowaada ku soo dhowaada gacmo furan kusoo dhowaada qalbi furan ku soo dhowaada adeeg hufan oo idin raalligeliya haddaba walaalayaal sidaa nooga barateenba waxaa maanta mar kale idiinsoo gudbinaynaa

walaali laamiga haddaa arkayseen waa laamiga isku xira muqdisho iyo afgooye dhulkan iibka ana waxuu ku yaallaa ceelasha biyaha si gaar ah xaafadda saddex buurood la dhaho ceelasha biyaha markaa waxay hardhaaftid oo dhankaas iyo waddada tooska afgooye aadeysa oo xaawo cabdi aad aadid ceelashan aada u dhowdahay ayaa dhulkaan waxaa aada ka arkaysaa dhankaaga bidix macnaha laamiga wuxuu ka saaran yahay dhanka bidix walaalea sa aragtaan baa dhul meel maasha allah ku yaalla deegaan leh meesha boosaska ay ku yaallaan shantan boos deegaan toosa ma aha laakiin meel deegaanaha aada ayay ugu dhowdahay dhinacyadana waa teelteel dhinaca kale ee laamigao aragtaan guryaha idiin muuqda adiga waxaa dhihi karnaa weli deegaanka toos uma soo gaarin laakiin dhulkan waxyaabaha ku fiican yaha waxaa ka mid ah in dhinacaanna xaafadii ceelasha oo aada u camiran kaa xigto dhinac kale oo ka horeeyane sidoo kale xaafado kale ay ku yaallaan marka waa dhul mustaqbal ahaan aada u fiican oo dhinacyada oo dhan ka dhisan keliya waxaa waaye meesha oo boosaskan ay ku yaallaan xoogaa teelteelka ku jiraa laakiin dhinacyada kale oo dhan waa meelo dhisan marka mustaqbal fiican ayuu leeyahay dhulka noucanoo kale ah waa dhulka ladhoh lacag ayaa ka muuqato si deg dega ayy lacagtiisa a u korortaa walaaliyaa shantan boos laamiga ayy ka bilaabanayaan waa baloog haafkiis balog ayaa markiisa hore wuxuu ahaa baloog roog oo ah baloog laamiga labo boos ka haysto marka maadaama balooga haafkiis hada la gadaayo oo shan boos ah laamiga waxa uu ka haystaa hal boos saddex boos kale oo suguntada iyo teersada iyo kuwaa tarada ahne waay ku sii xigaan sidoo kale booska u dambeeyo oo booska shanaad ah asagana waa birimo olabajidlo ah hadaa si kale u dhigo shanta boos mid laamiga ayuu saaran yahay waa laba jidle oo dhinacna laamiga ka haysta dhinacna waddo ka haysto saddexda kale waa haljidlayaal kan u dambeeyane waa laba jidle oo bollogg meeshuu ku dhammaanaya ah soo dhawaada walaalayaal si fican i fahanteen ayaa rajeynayaa hadaan sii tilmaamo dhulkan wuxu aada ugu dhow yahay saldhigga ceelasha markaa saldhigga ceelasha soo dhaaftid oo dhankaas iyo xaawo cabdi iyo afgooya xaggeedaa soo aadid ayuu ku yaallaa saldhigga uma dheera haddii aan ka hadlo walaalayaal cabirka boosaskan iibka ah calaa boos waa labaatan lagu dhiftay labaatan ama finti berfinti hadba sidaa u taqaanno boos kastaba afartan dhinac waa uu ka siman yahay waxa uuna ka yahay afartan dhinac dhinac walbaba labaatan miter waa runtii boos weyn ama shan boos oo waaweyn oo booskiiba laga dhigi karo laba nus oo waaweyn oo labo guri laga dhisi karo ilaa shan qol ah gurigiba ama lix qol marka xagg cabirka waa heer sare waa cabirada noocyadii ugu weynaa mid ka mid ah haddii aan ka hadla cabirka guud ee shanta boos waxaa ay naqanayaan dhinac boqol ah iyo dhinac labaatan ah shan boos iskudhignmi labaatan a waa boqol mitir safkaas marka boqol miter ayuu ka naqana dhulka safk kalaneh ama dhanka ulaami ka heystan labaatan miter taaso kdhigaysa boqol miter lagu dhuftay labaatan walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka qiimaha ama lacagta lagu rabo dhulkan iibka ah walaalayaal waxaa lagu rabaa boqol iyo konton kun oo dolarka mareykanka ah oo isku dhammaad ah macaldalaal iyo heshiis waxaa ka furan gorgoro waxaa la yidhaahdaa beec meeshau ka bilowday kuma dhammaado walaalayaal hulkan haddii aada daneyneysaan nala soo xiriira alambarrada meesha kuqura naga soo waca waa idinsoo tusineynaa markaa soo aragtaan qiimaha wixii macquul ah waa laydinka faragelinayaa insha allahu tacaalaa waan laidin dhaqaaleynayaa si fiican ayaa laydin soo dhaweynayaa walaalayaal haddii aan ka hadlo dhanka jidadka oo dhulkan leeyahay iyo jihooyinka guryihii laga dhisa loo jeedin karo sidaa idiin sheegaba shanta boos laba waa laba jidlayaal midu laamiga u heysto booskaas ah booska birimada ah laamiga waxa uu ka haystaa labaatan miter wadada kale labaatan miter jihooyinka booskaasi waa bari ujeed iyo waqooyi ujeed waddana waxay ka martaa dhanka bari waddo kalena waxay ka martaa dhanka waqooyi sidoo kale booska laba jidlaha ah ee u dambeeya wadda waxay ka martaa dhanka waqooyi waddada kalena waxay ka martaa dhanka galbeed kan cagsigiisa waaye maxay akan laamigu ku jeedaa kan kalene woo kasii jeedaa saddexda boos ee kale walaalayaal waa waqooyi ujeed xeljidlayaal ah walaalayaal haddii aan u imaado dhanka dukumeentiga dokumeentiga dhulkani waa nadiif waxa uu leeyahay dokumenti saxan kaasoo ah maxamed siyaad bare waxa uu leeyahay rasiid iyo safarloog originaal ah dhulkan waxa la cabiray xilligii dowladdii kacaanka ama koow ii sagaashankii ka hor sidoo kale walaa layaal warqadaha canshuuraha iyo dhammaan warqadaha kale ee muhiimka ah si dhulkani loo wareejiyo oo ay u dhanyihiin haddii aan nahay shirkadda dal s real state waxaa kuu ballan qaadeynaa inaan diyaar u nahay inaan kuu geyno dokumentiga nootaayo alle midda aada jeceshahay si lagaaga hubiyo saxahaanshaha dokumentiga insha allahu tacaalaa soo dhowaada walaalayaal shirkadda dallismaralb waxay u taagantahay qancinta macaamiisha astaanteena waa hufnaan iyo qancinta macaamiisha waxaa diyaar unaha si qurux badan inaadin kugu adeegno hadaba walaalayaal haddii aada soonahan iyo dhammaan xaafadaha iyo degmooyinka gobolka banaadir iyo deegaanada ku dhowdhow aada dhul ama guri ku leedana la soo xiriir sidaanoo kale ayaa idin kuu suuq geyneynaa insha allah ceelasha jaziira dhammaan hareeraha magaalada muqdisho dhulkan ku yaalla waan kuu suuq geyneynaa insha allah ilaa afgooye haddii aad dhul ama guri u baahan taha sidoo kale waa kaaga helaynaa ugu dambeyntii walaalayaal waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalka iyo ku-xirnaanshaha aada ku xirantihiin shirkadda dalis reed state dalis idinka ayaa idinku taagan tahay waxaa walaal yaal si sharaf leh idinkaga codsanayaa inaa kanaalka sowskareb noo saartaan gambaleelkana aad furataan idinkoo mahadsan si aad ula socotaan muuqaalada aan mustaqbalka soo gelinayno inshaa allahu tacaalaa waa mahadsantihiin mar kale wsalaamu calaykum ورحمه الله وبركاته